xalay xili dambe dabley ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tiro hoobiyaal ah waxay ku soo weereen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona intaasii kadib dableydii ay dagaal la galeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee qaybta ka ah militariga Soomaaliya. Dagaal socday muddo kooban ayaa ka dhacay duleed koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb, kaasoo dhex maray ciidanka Gorgor iyo Al-Shabaab, waxaana la maqlay daqiiqado kooban jugta qoryaha culus oo la isku adeegsanayo iyo sidoo kale daryanka rasaasta oo laga maqlay magaalooyin ay ka mid tahay Gurceel iyo Dhuusamareeb duleedkeeda oo weerarku ka socday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyay in weerarkan ay ku qabteen gaarigii hoobiyaha laga tuurayay iyo dagaalamayaashii saarnaa, iyadoona saraakiisha ciidanku ay sheegeen in howlgalkii ay soo gabagabeeyeen isla barahantaasina ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah raggii weerarka soo qaaday oo nool, halka kuwo kalena ay ku dhinteen iska hor imaadkii ciidanka militariga iyo Al-Shabaab. Taliyaha ururka 15-aad ee ciidanka Gorgor ee kumandooska Soomaaliya, Maxamed Dhegaweyne, ayaa xaqiijiyay in ciidanka militarigu gacanta ay ku dhigeen gaarigii laga tuurayo hoobiyaha, sidoo kalena ay hayaan hub kale, waxaana uu intaa ku daray in nin dhaawaca gacanta ay ku hayaan halka 8 meedna uu ku soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada ayaa sheegay in hubka sidoo kale Al-Shabaab iyo meedadkooda lagu soo bandhigi doono gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waa sida hadalka u dhigay Raxmaani Raxiim. Qolada qawaarishta ayaa caawa 6 saac oo hamiinimo waxay damcayna qalqaliyaan caasimada amnigeeda, qorgaas u jeedaan biinanka iyo ciidankaas dhamanka shabaabka meesha ilaa 9 ayaa waxay soo weerareen, iyo gaarigaas ayaa waxay soo weerareen meeshan. Waxaa ka howlgalay ciidamada amniga gaar ahaan guutada Gorgor ururkeeda 15-aad, waxaana ku guuleysanay inaan qabanno ilaa iyo 12 xagga yaalla meydkooda oo hadda waa la soo qaaday, waa laga gaari waayey, dhaawac waa jira, hadda wax loo qaaday magaalada loo qaaday, intana hadda waa qabanay insha Allah hadii Ilaahay idmano berino kasii howlgali doonaa. Wabillahi tawfiiq. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Amniga magaaladan aad ayaa loo adkeeyey, mana aha markii ugu horeysay, iyadoona habeena ka hor ay dabley ka tirsan Al-Shabaab tiro hoobiyaal ku soo tuureen magaalada, inkastoo militariga qaybta 12-aad ay sheegeen in gacanta ku dhigeen raggii hoobiyaasha ku soo weeraray gudaha magaalada Dhuusamareeb waqtiga. Maxamed Cali Maxamed, TV ga Shabeelle, Dhuusamareeb. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka.